السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرا فاتوش فاملي السودو هذا ولاشن فاتوش تشانل كداوني سينو فاتوش فاملي وابديت كيني مانتي وحانيني هيا وحيا بحيث الصالة وكسو بحي باكيج كي وحا حالي شاك شمر نيكا وغوص ديمقراط ديغا وقه أسوقو كتشوابي وحوي هاي سنتكو معمولا يعني قامي وي هاي majority was madam der democratic way haystan en wuxuu ka hadlay ka jawaabay en john manchin no dc iyo tilaabada ay qaadi doona waxay tahay in sheegayo sidoo kale abdid waxa in ka siinaya en covid 19 ki iyo waxyaabaha ka soo baxay insha allah soo dhawaad insha allah taan ugu cusub tahay barnaamijka subscribe sar oo markii kuugu horeysay aad no soo booqatay ama aad aragtay channelkeena ay tahay haddii aad hore inoo joogta subscribe aadan ahayn subscribe sar complete karan furo markastana aad ku maasantaysaa channelkeyga ugu xirantiin ee taagartiin doonaysaa go'yaal qurux badan oo sariirta aakin iyo kuwiinba waxaad ka helaysaa fatush family waxaan kala ku haynaa aqadada miiska alaabti la saarayay waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiil kasta imaanaya haddii aad deganta twin series-ka iyo nawaaxigeeda waxaan leenahay free delivery sidoo kale haddii aad isteedyada kala degantahay waxaan leenahay shipping oo shipping baa lagu sameynayaa waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa snapchat-ka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga soo dhawaada macaamiisha ku xiran fatush family so waad ogeydeen inaan inii sheegana dhahay joe manchin ninkii kare oo la kari waayey waxa dhacday yacni wax markaan soo xasuustay waxaan soo xasuusanay interview mo waxa dhacday waxaa la interview gareey joe manchin maan ku soo xasuustay kamila xaaris baa la interview gareey oo madaxweyne ku xigeenka gabadha ah marka waxaa la weydiiyey waxaa la yidhi horta yaa madaxweyne ah joe manchin iyo joe biden yaa ah madaxweyne yani ninka waxay la yaaban yihiin su powerfulka u noqday oo madaxweynihii dan uu uga kormaray yacni hadalkiisa hadalhayntiisu yaa hadalhayntu waa sharaf may dhihi jirin soomaalida marka hadalhayntiisu say madaxweynihii uga kormaray heer waxaa la garayaa interview la weydiiyey kamila xaaris dee wari horta labada nin yaa madaxweyne ah horta waaba wareernay wayna ku qasbeen because waxa uu ekaysiinaya inuu baawarkaas dhan haysto iyo awooddaas dhan ilaahay baa awood leeyahay waxay tahay because waxaa la yidhaah sanadka split way waa 50-50 ma fahmaysa 50 democrat iyo 50 republican so still ayaku 50-50 ah ayay democratigu hogaaminayaan because of kamala harris oo ah yacni madaxweyne ku xigeenka markii wax loo codeeyo labada xisbi 50-50 u kala codeen ayada ayaa 51 tiebreaker baa ladhaa so kooxdii markaas ma madaxweynenimada haysa kamala harris ayaa 51 ku noqonaysa so taas marka maadaama 50-gaagi wax kasta oo baasgareynays intaada baasgareen horta waa inaa 50-gaagi la imaataa haduu hal xaba kaadmi yahay dee halkaas xaba madaxweynaha soomaa so joe manchina chancekaasu haystaa so democraty budget reconciliation xabad kuma baasi karaan ilaa uu yiraa yes mugi maxaa la mid noqon kara qof kii kale oo wixii markaas la baasgareynaya diidan marka waxaa layidhi kamala harris horta ma joe manchin baa madaxweyne ama soo joe biden ciyaarta daaya dhahday waxaad u hadlaysaa sidii republicankii george ciyaarta madaxweynuhu waa joe biden anaa joe manchin dhihi rabaya joe biden ay tiri kamala harrisna waa anigo dee madaxweyne ku xigeenka marka heerkaasay maraysaa soo maanta dhaweyd markii uu diiday oo noo uu dhahay ayaa waxaa dhacday waxaa ka daba hadlay dee waxay ku noqotay fox news markuu ka hadlay wax ma aragta wax indhaha lagaaga dhufta camal bac madaxweynuhu hadda la soo kulmo hometownkiisii uu madaxweynuhu kula kulmo wuxuuna muujinayay calaamad fiican oo ah inuu baakajka u codeynayo fox news markii laga wareystana wuxuu yidhi waxaaban taaganahaa weli maya dan wixii waxay noqdeen wax oo shoog ah dee uu soo caanbixinaya qof kastoo janiska caanbixis haysta waxaa kusoo caanbaxaan taagana markuu kusoo caanbaxooya marka waxa uu ka jawaabay maadaama dee sanadka liidarkiisi uu yahay ninkii liidarku ahaa oo dee floorka wax kasta keeno xukuma maxay tahay tilaabada aa qaadi doontiin wuxuu dhahay annaka ma give up garaynayno we're not giving up buu ku dhahay wuxuu yidhi sanad kastana waxa uu leeyahay janiska floorka intuu imaado waa meesha looga doodo biilka
inuu aragtidiisa ka dhiibto oo sidoo u codeynaa iyo xaqaas uu ku sheego iyo wuxuu u diiday wuxuu maagay telefishin inuu ku sheego maahan ura inuu telefishin soo fariisto asagoo u wada moqt inuu ku sheego maahan soo markuu u taageen we not giving up markii la soo noqdo waa loo codeynayaa revised meaning waxyaalaha laga soo jarayaa waa la soo revised gareey waxyaabihii uu deejo mention diiday laga soo jaraa immigration ku waxa ku yaacday sanad parliamentary ku yaacday wixii tiri laguma gelin karo and marka waxay fiirinayaan dad ninka wala si hadlayaan maxaa marabtaa marka ma 1.5 marabtaa si waxyaaba adag ee markaas buff la dhaan ku leeyahay tax credit ma noqon jaasi waa lahayna asaga because package kan dhanba waxa kale oo loo dagaalamay hadda waxa waa inta maadaama familiyo lacag loo bilaabay child tax credit loo bilaabay in haddana laga aamuso u leeyahay bye bye taasi diidayaan marka wuxuu yiri floorka waan keenaynaa waa loo codeynayaa waxa ugu yar oo ejo mention ku samayn karaa waxa waa inta xanaaqaan oo biilkaas ka doodaan hal codeeya hal dhaw adduunka kamerada saas jo mention loogu hayo noo hadhow ceebti ka racdaan ku dhahay reer virginia dhan inta xanaaqaana madaxweynenimada yacni senternimada laga qaadanayo ma fahmisa soo daas waxa ugu yar kaliya ay ku samayn karaan laakiin wuxuu yiri the package lama joojin floorka la keenaya u dhahay revised ah oo lasoo bedelo kii qeybta wax laga soo jarjaray ay house ku baasiyeen floorkan markaas qof kastaa meeshaasaa ku hadlo taagee ninkan marka sign yacni wuxuu fiirinaya wax fiican laakiin shekada way sii soconaysa hadduu intuu jo mention hadlin uusan dhihin lacagta 1.5 ka dhiga dan waa u codeynaya meesha irtiin kala dhaca camal oo kale sidoo kale waxaa la yidhi sanadkii yacni coronavirus u nool markastaba sanadka uu geli jiray dad badan oo iskugu jira dee sanadka sanataro iyo representative yaal ayaa waxaa la yidhi positive noqday qofka aan ka garanayno aada markii magaceeda loo sheegay waxay uu la wareystay Elizabeth Warren waa waxa waaye massachusetts ee kasoo jeesta waxay noqotay positive waa da weyn tahay laakiin waxay tiri wuxuu bahalka igu hayaa si mail ah oo dee uusan wax badan iguma qabanin yacni san xanuun wax yareeraan dareemaya labadii dos oo coronaviruskan qaatay dhahday boosterna waa ahayd hadda boosterkii la waxeeyey waan qaatay soo waxay dhahaysaa cirbadu way shaqaynaysaa cirbaduhu covid 19 bay tiri hadda hadduu igu dhici lahaa bay tiri anoo tallaalneen waa la ii yaabi lahaa because way da-deeda weyn ya waa ii yaabi lahaa marka waxay tiri dadka waxay ku encourage garaysay oo ku dhiiro garaysay inay istalaalaan weliba boosterna isku sameeyaan ay isboost garayaan boosterka waa cirbadii cusbay oo la boost garaynaya yacni ma fahmaysa oo boosterka ahayd marka waxay tiri isbooster garaya in sana tallaalo kuwa kale koox badan waaye sanatay iyo magacyo kaloo badan baa jira laakiin hadda Elizabeth Warren baa dadku dee aada u yaqaana hadda ka hore madaxweynenimo usoo tartanta ma fahmaysaa xagga dimuqraadiga marka yaa istalaala bahalka waxaa lihi cirka uu isku shareeray magaalooyinka yacni waa loo boqooyaa idhona waxay kasoo sheegi doonaan laakiin waxaa la too much uu noqday omicronkii oo asagana waxaa la yidhi fasti ah oo sida uu u faafayo wixii ka faster garaysantaaday dalta waa kii xadda ku xigoon dee laska talaaray covid 19-ka kanbaa ku xoog badan baa la yidhi dee dadka waaweyn aada buu ugu daran yahay iyo qofka awalba xanuun la daalaa dhacaya marka hala istalaalo dadka waayeelka dadka waaweyn hala boost garaayo oo booster shotka hala siiyo sidoo kale booster shotka waxaa qaadan kartaa talaalkaaga hore labada cirbadood markay kasoo wareegto lix bilood baad qaadan kartaa lix bilood ka hor ma qaadan kartid because jirkaagii buu ku jiraa soo boosterka waxaa u baahan tahay after 6 months marka yaa dee ku yaaca talaalka ha lagu yaaca insha allah ilaahay naga celiyo kulley waxyaabihii Biden uu la imaan doonana dee kulley waxbuu soo rogi doonaa I don't know wuxuu soo rogi doona soo wado waana in la soo socodsiinayaa haddii ilaahay idmo dee kala soco fatush family aad baad u mahadsantiin subscribe to share to like taa naga hel maaminin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh